درويشكي يا نيمان جيسيدا دورين مغعودا أحمد قرأي ديركيسي نيمان ديدين نولوشيسا أو آن ديكريتادا كوغورين دوغون والال كييا أو صوت دبالاي ربطا درار تيمان ديخي دوغاي ديا قرادادا نيمان ديدين هادل كودا أو آن سلدامادا دفرين دوبكا حيران بايشا أو آن دبابادا أودرين دبيا بارودلي أو صوت دبالاي ربطا درار تيمان ديخي دين تيا شريعة دا نيمان دورين أبيد كيبا أونغال كديري أونغون تبين أو آسي ودتكين هو وضع مسلمة دوغا كوهانونشا ديگريجيا سلادة هانيمان دوتك علينينين ودباع عدي مومن كيو دوحية إيمان له وصو دبالي ربطا درر تيمان ديغي مانتا وحان شعلي سينا بلشد اللو داغو غباي عن كتريي دورشاد انو سو فول له اي سند كان لباكون لباتان اي عفر خبسو ميسا حدي الله يدمو غباي غان مغي عيسا وحالي راد المسيه وچيدادا إيا دلوع دا قود غباي غايس معنين دونا وحان بلابي دونا اون إما كان غباي غي وحو يري دل مسيه دوچية بلشادا نباد كوسو ديرا او دخاركا إيا بوك تردايا دوك تاكعين ايا اون داندان او كالغادا هين وادر كاغورا اي او دولاد نمو دا عاديو علان كدقسية اون درا درالية اهين دوغوبيا دي نارتا او آن دريسيا او حيلان دوب عصيا توته او آن دبكوش دي ارلادا دقال نافينين او صود بالاي ربطا درر تيمان ديغي دون يو ياني ماان مال كدعين اون دكنا قيسن دن تقود نيمان ايبينين اون كو حيلان ديرر دقما دي سو او قولا نيمان درجة سينينين اون كلا دلالين بلشدو وا اوليا ديري او آن دستوركيا شرعيقا دعال كدافينين او صود بالاي ربطا درر تيمان ديغي duqaydiya garaadada niman diidin hadalkooda oo aan suldaamada dafirin duubka xiran beesha oo aan dabaabada u dirin dabiya baaruud leh oo soo dabaalay rabta dararteey mandeeqe niman duurgal iyo tuu ku noqon dayda iyo baando oo aan dambeedada ka jarin loo dambarinayo dayartii shaqaalaha niman dabin u qoolaynin oo aan digniin iyo af xumo kula dulmeereynin daljirkiya subeexiga niman diiqad gelinaynin oo soo dabaalay rabta dararteey mandeeqe dekedaha niman gaalasiin duuga qarankeena oo dalalka jaarkii xigtada dariska aafaynin dameer iyo niman baqal u korin oo ku didin saymo oo aan daluuniya ka ridin dooxiyo iyo laago oo soo dabaalay rabta dararteey mandeeqe dulin iyo niman shilin ku noqon oo dibnaha goynin oo dabar magaaliya ku xirin taasad iyo jiingad oo aan danoodiya u rarin doola iyo faafan oo soo dabaalay rabta dararteey mandeeqe nin dan liya af mishaar ku daga dooda iyo beenta oo shalayta doomaar xasliyo diga u waageeray oo dollar iyo maal adoon daara ka habaystay waxba yaanu noodadin bulshooy dabin xeeshiye waxba yaanu sheekh daahiriyo doorisu ekayne diiwaanka niman loogu hayn dakhare uu geystay oo aan dadkiisa iyo bulshada kala dir soo aynin oo cudurro doorshiye lahayn dhikad iyo diiqad oo soo dabaalay rabta dararta mandeeqe dif iyo niman gaajo qabin oo nu duban quule dowr iyo niman ay ku korin oo darxuma haysan oo aan dusud xagata iyo duulki lagu sheegin oo dagal barwaaqiyo ku koray deexsan iyo raaxo oo soo dabaalay rabta dararteey mandeeqe digrigiya salaadaha niman doodka celinaynin diintii shariicada niman doorin abidkiiba oo gaalka deyr iyo u noqon dabayna uu aasay oo dadkeenu waa wada muslimne dawga ku hanuunsha digrigiya salaadaha niman doodka celinaynin oo dabeecadii muuminkiyo duxiye iimaan leh oo soo dabaalay rabta dararteey mandeeqe dudma iyo niman cara lahayn oo durdurinaynin oo aan darjiir iyo ahayn dawdar iyo suufi oo dhaqan dugaag iyo lahayn dooxati iyo dhowrto oo damac shisheeye lahayn dana u hooseeya oo dabacsan oo haybadiyo dul iyo miisaan leh oo soo dabaalay rabta dararteey mandeeqe duuflaal wax laayiya niman dawri lagu sheegin oo aan dir xiiliyo ku dhalan sabankii dooriyaan leh dabatiya niman baahi arag oon dad qala toobin oo aan darka iyo ceelka iyo duhurka maalaynin oon duudka iyo feerihiyo diiran kuruskeeda oo soo dabaalay rabta dararteey mandeeqe dabaaciga gumaysiga niman daawala lahaanin dibindaabiyadiisiiyo niman dooriyaha keenin oo daryeela hooyooyinkiiyo
ubad ka diifaysan daayarta iyo maatida niman dibada ha u dhoofin oo dhaqanka naga doorinoon diinta naga saarin oo soo dabaalay rabta dararta iman deeqe darwiishkii niman geesiyada doorin magacooda axmed guray dirkiisii niman diidin noloshiisa oo aan dikriyada ku qorin doqon walaalkiya oo soo dabaalay rabta dararta iman deeqe diktatorigii hore hadaan diiday amarkiisa diktatorigii hore markaan diiday amarkiisa ee duurka iyo kaynta galay waxaan dan moodayay inay darajo gaadhiyo xornimo loo dabaaldegay isma oran dumaashiinin xumi daaha u xire ee isma oran dalkii hayska cuno loo dagaalamay isma oran dadkii soo halgamay daaduf haw hare ee isma oran dugaag iyo bahalo hagudda keyaane dib baa loo noqday waxaan lahaa dunida gaarsiiyay gobda leentay waayada dambay dib ugu aydaaye dabaqyada ragii ka dhistiyo diirti kugu naaxday dulinkii ku cunay maanta waa dabargu'iisii duqniimo waa shila raggii dawga ka habaabay ee darajadii loo toliyo duubkii hanan waayey qarankii dalaysnaa raggii duubiyada gooyey dariskii iyo xigaalkii raggii dayr ku kala ooday dadkeennii midaysnaa raggii dayro kala geeyey dagaalkii iyo jabkii dhacay raggii geliyey diiwaanka durbaan iyo ninkii sacab u tuma uu damir xuma ah docda bari duleedada taleex degalka buu hoodle dirkii inasan weyniyo tog dheer duriyadii sheekha duqaydii hargeysiiyo berbera damashii ood weyne deexdii sanaag iyo burciyo diricyadii saylac degmadii ugaaskiiyo gobtii danabadii awdal intaasoo dadkii wada dhashiyo uliya diirkeedii dantoodiiyo hadday garanayaan doorka noloshooda darxumadiiyo ciilkay badeen daaniyahan boobay isumay dulleeyeen bulshadu daa'im abidkeede damiirkiiyo caqliga foorarraan daawo loo helinay hadday maamul daacada dhistaan oo u diran hawsha ducaqabe horseed u ah haddii shicibku soo doorto inay doogsan layd waan hubaa doorkan maanta ahay ha yeeshee naxliga daashadaa dilay hankoodiiye waxa dowladnimadii qaribay damaca reeraaye darajada qabiilkaa u xidha dayda iyo tuuge dembigay galeen baa bulshada loogu dawgalaye mid aan dir iyo daarood ka dhigin oon u kala doodin oon dagaal sokeeyanana gelin dhiig dambana daadin oon xabashi nala dooranayo oramo daaduuna oon dirkeenna soomaalinimo doorin magaceenna oo dadku ku soo wada hirtoo demal harkiisiile oo soo dabaalay rabtaa dararta imaan deeqe daayinow allahayow adaa darajo loo weyne dadka iyo adaa doori kara kii dalka u roone dariiqada san iyo khayrka iyo dawga nagu toosi kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet